بسم الله الرحمن الرحيم، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمد عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان قدوميها برلمان كالمدك قدومي كحقا النظر حل دمان دولد فدرالك يا سنة الرضا حل دمان دولد قبلات كالمدك قدق الدور الشرع دولد قبلات كالمدك ورياش الدقنك مرت شرفك بهر صحافة إذا ماذا قلب كالسيدة يكال الدوان دمان مرت شرفك النوع كالسطوئي تهالك فرده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مدن يال يمروين أنا عبد الله أحمد سمنتر وحن كنا شيء دقمنا على البور كنا يسقال بقول لحدن يلا ودي وحبر الشدة إذا دكسي جه هو سوى حن بلاه يكون يسقال بقول يلحدن يسقال كي لحدن يسدد دي سكول كي الأورنج شيء رتشيرة إلا ره إلى هاد دولة إيطاليان يا مؤسسة سفاردو هل كان سيان كم بلاه وحبر الشدة إذا دكسي جه هو دكسي جه دحى waxbarashada dugsiga dhexe iskoolkii orange la yusuf kowreyn waxbarashada dugsiga sare iskoolkii orange la hawataako 1980kii ayaan ka baxay kabacdi waxaan ku beeray ciidamada qalabka sida halkaas aan ku soo qaatay kulliyada ciidamada qalabka sida lagu carbiyo ejalasiyaad inta wixii ka dambeeya waxaan shaqo ka bilaabay gobolada kala duwan ee dalka waxaan ka soo shaqeeyay mashruuca dekedda Boosaaso ee Fonda Aiuto Italia hay'addii Cooperation Italiano Fai la oran jiray. Waxaan ka soo shaqeeyay gobolka Nugaal ee wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaan ka soo shaqeeyay hay'adda qaxootiga qaranka. Waxaan ka soo shaqeeyay gobolkan Galgaduud oo markii ugu dambeeyay aan ahaa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Mudanayaal iyo marwooyin, sida aan ognahay dowlad goboleedka Galmudug anigoo ah musharax madaxweyne waxa igu kalifay inaan isu soo taago ahmiyaddayda koowaad ee hadafkayga siyaasaddu waxa weeye inaan isku xiro hay-adaha maamulka oo ugu horeeya hay-adda sharciga oo ah baarlamaanka Galmudug, hay-adda fulinta oo ah hay-adda hoos imaanaysa qadamaadka shacabiga. Haddii aad ii doorataan xildhibaanada sharaf kale madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ma noqon doona madaxweyne ku xiran guri oo shacabiga isagoo aysan iska warhaynin. Ma noqon doono, waxa isoo gaari doona fariimaha shacabiga kuwooda baahiyaha gaarka qaba. Kow, waxaan ku shaqayn doonaa si hufnaan ah oo maamul daahfuran oo qof walbaaba iska dhex arko. Waxaan ka shaqayn doonaa dambi heshiisiinta. Waxaan ka shaqayn doonaa haddii Ilaahay idmo ammaanka, kaasoon ka qaban doono inaan tababaro ciidamada qalabka sida oon u bixiyo guddi khubaro ah oo xirfad sare oo tababar siiya oo casri ah, isla markaasna amkaaniyaadkooda u dhammaystira. Deegaanada Galmudug ee gacanta maamulka ka maqan, haddii Ilaahay idmo, waxaan ku qaban doonaa, waxaan u diyaarin doonaa ciidan xoreeya oo halkaas dadka kugu nool oo shacabiga ah ka dulqaada dhibaatada ku dhacday, iyadoo ay la socdaan hay-adihii sharciga ee maamulka sida hay-adihii maamulka, garsoorka, nabadgelyada. Waxaan kaloo samayn doonaa haddii Ilaahay idmo dad, maadaama dadka deegaankaas degani ay muddo ku noolaayeen dhibaato, u sameeya la jastamentiga wacyigelin oo soo celiya bulshadaas oo ku soo xira maamulka aqoon durugsanna u leh xallinta khilaafaadka. Mudanayaal iyo marwooyin, haddii la ii doorto madaxweynaha Galmudug, wuxuu noqon doonaa maamulku mid daahfuran,
madhici doonto inuu qof ku dhuunto oo uu maaragtay ii sheeg qaranka xoolihiisa shacabiga uu qaato ma dhacayso taasi uu ka faa'iidaysto qof shaqsiyi ama wasiir ha ahaado ama qofku doono ha ahaado inuu qaato hantida dadweynaha ma dhacayso. Mudanayaal iyo marwooyin wuxuu noqon doonaa maamulku mid daahfuran oo xiriirkii madaxtooyada iyo hay-adaha sharciga sida fulinta iyo hay-adda baarlamaanku ay isku xiran yihiin oo ay yihiin framework ay ku shaqeeyaan. Mudanayaal iyo marwooyin waxaan abuuri doonaa haddii Ilaahay idmo inaan wax ka qabto waxbarashada iyo caafimaadka iyo amkaaniyaadka gaarka oo ay u baahan yihiin dadweynuhu. Waxay waajib dastuuriya ii ah oo aanan marna ka meermeeraynin xuduudaha galmudug inaan si waajiba wax uga qabto oo aan dadweynaha daris dadyooga dariska nala ah si nabada kula noolaano isla markaasna aan maamulka u daadajiyo heer degmo, heer tuulo iyo heerka ka hooseeya inaan u daadajiyo maamulka. Haddii Ilaahay idmo waxaan samayn doonaa wax kasta oo dadweynaha noloshooda sare u qaadaya aniga oo og in hanaanka yaga baaliyadeed oo ku tiirsan yahay kalluumaysiga, xoolaha, beeraha isla markaasna uu yahay hanaanka maaliyaddu mid weyga, waxaa lagama maarmaan ah in la abuuro nolol deggan oo ka soo bilaabata dadka hoose oo baahiyaha gaarka qaba isla markaasna sare u kacda oo laysku xiro bulshada qaybaheeda kala duwan, taasoo lagama maarmaan u ah maamul hufan oo hore u socda. Waxaan si hufan ula shaqayn doonaa baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug oo ay iga muuqato niman dhallinyaro ah oo wejigoodu ifaya oo jecel maamulka maanta inay ku dhiiradaan. Aad baan ugu mahadcelinayaa. Mudanayaal iyo marwooyin, aniga oon ku sii dheeraanaynin haddii Ilaahay igu guuleeyo oo aad codkiina isiisaan, waxaan idiin ballan qaadayaa maamulku inuusan noqon madaxweyne guri ku xiran oo shacabiga ka warqabin oo wasiirada iyo baarlamaanka ku kooban. Hantida ummadda in la iska qaato ma dhici doonto haddii Ilaahay idmo. Sidaa daraaddeed waxaan idinka codsanayaa baarlamaanka galmudug inaad codkiina isiisaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.